miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeed ee waxgeysta malafkiisaa la baadhaayo, maalinuu dhakhtar ma tegey, dad buu leeyahaa wuu waalaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Hadduu waalanyahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma eegto. Idan waa la jiifiyaana bannaan baynu leenahay, bay Soomaalida odhan jireen marka la rabana, waxaa la odhan jiray la jiifiyaana bannaan. Waa la jiifiyaana bannaan sida u taalla miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Awl taagay bay Soomaalida odhan jireen marka la rabana, waxaa la odhan jiray la jiifiyaana bannaan. Waa la jiifiyaana bannaan sida u taalla. Laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto nebi maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaadaad wax xishoonayso isleeday talow nebigii miyaadeed ma doodi karayse, maxaad tidhaahdaa? Haddaanadadba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karayse? Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa, kama dhaadhicin karayse? hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay, gaalkan yare dhafoorada xiirtay oo aad dhafoorada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciya, waa qalbigaaga ku weyn yahay, aadna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad siladay, yaan dadku ku garanin. Saxiinka maaha, yaan dadku ku garanin koofiyad yaa. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo, adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd, hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda nebi maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha.